عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ملاين إن أسكب لابدنا إن شاء الله بسم الله الكريم وقت يزور يا وحن دنيا إن أُجيرو نوريا نوريا علي الشيخ إن شاء الله. ما قصر يا نوريا إن شاء الله. وحن هالكن أرتك السلام يا دمان تكريج إن أنصور دوي أودن ريج بوتي يا سلام يا madaxweynaha Jabuuti waxaan salaamayaa marwada koobaad dhamaan reer Jabuuti oo dhamaan salaamayaa hambalyo baan leeyahay sanad guuraha 24-naad ee noo maanta aan xusayno aad iyo aad baan leeyahay hambalyeynaya maasha Allah waxaan ku soo dhaweynayaa wiilashay nooga jooga Soomaali weyn Abdulqaadir Ali Nuuye soo dhawow walaal soo dhawow marka hore aanu caawa xiriiriyanahay ururka midnimada ka socdaa laakiin xiriiriyana waanu ahay wiilasha dhalinyarta ah ee maanta calanka sameeynaa yiri waa in la iskarab taago qof kasto oo reer Jabuuti wax sameeynaa ba anaga ururkayaga midnimo inuu iskarab taago mar walba jeel yahay salaam aleykum bismillaahi irrahmaani irrahiim aan ku hadlayo magaca keyga gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed mar labaad shacabka Soomaaliyeed dawladda Soomaaliyeed waxaan rabaa halkan in aan caawa uga hambalyeeyo jaaliyadda Jabuuti ee waddanka Holland degan iyo dhamaan reer Jabuuti dawladooda iyo shacabkoodaba xurriyadda ay maanta u dabaaldegayaan waa wax waajib ah in qof kasta xurriyadiisa ama calankiisa uu muujiyo Jabuuti Soomaaliya sad ka warqabtaan waa dad walaal ah aad iyo aad baan markaa ugu taageersanahay Soomaaliya markay xurriyadda ay qaadatay waa taad la socotaa waxay u halgantay walaalaha Jabuuti madaxdi Jabuuti oo dhan waxay ku noolaayeen wadanka Soomaaliya Soomaaliya markay burburtay waa la socotaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda Soomaaliya dadweynaha Jabuuti oo dhan inay u gurmadeen dad walaalnimada iyo midnimada naga dhaxeysa aawadeed ayaan anaguna rabnaa inaan caawo halkan idinkaga muujino walaalayaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida ay walaashay ka dhawaajisayna isku imaashaha ama iska warqabka xiriirinta waa wax weyn reer Jabuuti waddanka ku badan yihiin sidaad la socotaan inkastoo dadka idinka degan Brussel ama Belgium ay aad idinkaga muuqdaan laakiin caawo waxaan arkaa inaad ka soo qayb gashay xafladdiina anagana dhamaan waxay hambal iyo guul waana maasantiin mal sharaftaan ugu cusunteen adaamada walaal wafti waxaan israacinayaa marka mar kaliya Soomaaliya haddana waxaan u yeedhayaa suldaan xalal leh bismillaah alxalaatu wasalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam marka hore waxaa mahad idilkeed iska leh Alla Azza wa Jalla hoona makaniyay inaan goobtan caawo isugu nimaadno waxaa mahad bashari iska leh dadka soo abaabulay xafladan qiimaha badan leh haday ahaan lahayd baruqooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda ajendaha maanta meesha aan isugu nimid ay tahay xurnimadii reer Jabuuti 1977-dii bishii lixaad 27-deedii inaan maaratay waan saxay baan u maleynayaa halka markay taagantay waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan shacabka reer Jabuuti meel kasta ay joogaan ideelkeed waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u diro madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koowaad Marwo Qatra Maxamuud Xayid halka markay taagan tahay anigu xog intiinaan xogaal baan u ahay raggii waxaan ka mid ahay shirkii Jabuuti ilaa carta ilaa iyo dawladdii Sheikh Sharif lagu soo doortay raggii martida ahaa oo deganaa hotel Kambiski si fiican baan aniga Ismaaciil Cumar Geelle iyo rag aniga aan ku jiro wax badan baan qadiyada geeska Afrika ka difaacnay madaxtooyada Jabuuti waxaan ka mid ahaa guddigii dagaalkii Jabuuti ee la taray ah
guddigii loo diray raas kumeera ee soo kormeeray ee ka diyaariyey dukumeentigii la qaybsaday ilaahay qaramada midoobay ku dagaalamayay emailka habeen kasto. halkaa markay taagan tahay dadka shanta soomaaliyeed meel kastay joogtaan waa hambalyaynayaa. waxaan dadku waa oda walaal iyo ood wadaag. waa abti iyo eeddo, waa habaryar iyo adeer. waxaan leenahay hal dub iyo hal diin. waxaan rabnaa meel kasto aad joogtaan in suldaan soomaaliyeed baan ahay. suldaankuna ducaya dardaaran buu leeyahay. waxaan ku dardaarmayaa meel kasto aad joogtaan inaad gacmaha isqabsataan. waxaa weeye hal diin baad leedihiin, hal dad baa tihiin. meel kasto aad joogtaanna gacmaha isqabsada. weliba waxaan rabaa dadka jooga, waxaan deganahay dalka Norway, yaa idinkaga yimid waxaa isoo ifintaariyey guddoomiyaha jaaliyadda Isfoolo, guddoomiye Cabduqaadir. waana mahadsantihiin. waxyaalo badan baa rabaa inaad idiin sheego, laakiin waqtigaa ii saamaxaynin. dadka kale warka u hambaynayaa, markhaatiga nool baan ahay, laakiin inka intaas baa caawa ku akeenayaa. halkaa caawa ha noo joogto. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. haddana waxaan soo dhaweynayaa ambasadorka jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Yuusuf soo dhawo. bismillah leh ilaahay caawa halkan isugu keen karay inagoo wada caafimaad qabna. intii jucjuc qabtan ilaahay ka saaro, intii muxuu aha xanuunsanaysan ilaahay ka dulqaado. marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. xafladani waa xaflad muxuu ahaa damaashaad oo calankii Jabuuti oo 24 sanadood kasoo wareegtay. caawa halkan aad ugu dambaal degaysaan. aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa marka hore. marka labaad waxaan anigu ku hadlayaa magaca jamhuuriyadda Somaliland. waxaan halkan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jabuuti ee reer Jabuuti ee adduunyada daafaheeda ku kala nool. ayaan hambalyo leeyahay, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad baan idin leeyahay. waan idinla ciidaynaa caawa, waa idinla damaashaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Jabuuti anagu haddaanu Somaliland nahay, waxaanu nahay dhal iyo dhasheed baanu nahay. waa dadkayagii, dadka way iska xignaa, Ilaahayna dee jaar buu inaga dhigay. farabadan ay dhibaatooyin soo mareen adduunyada. intaa jaararkeeda ahaa Ilaahayadu uu ka badbaadiyey. waxaan kaga badbaaday dadaal iyo isku duubni ay lahayd. waxaan mar walba idinku dardaarmayaa inaad isku duubnidiina ilaashataan, isku mid ahaataan, dantiina meel uga soo wada jeesataan. Jabuuti maanta wadamadii jaararkeeda ahayd way ka horeysaa. aad iyo aad bay uga horeysaa dhaqaale hadday tahay, siyaasad hadday tahay, iyo dhinac walba aad iyo aad bay uga horeysaa. marka xafladani waxa weeye waa xaflad damaashaad. waan idiin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. guuleysta waxa weeye muxuu ahaa xukunkana ninkaa maanta jooga Ilaahay baa qorsoo geeyey. xilliga laga qaadayana Ilaahay. marka waxa weeye waa waqti go'an weeye, waxa weeye qofku waa saasoo kale weeye. marka waxa weeye muddada uu joogay ninkayaa waan ku jaalan karaynayaa. ta waxa weeye waa nin muxuu ahaa rabihii Ilaahay ka hor yimid. marka waxa weeye mahad Ilaahay baad ku jirtaan. dab nin ku gubtay baa la weydiiyaa. nabadgelyadiina iyo walaaltinimadiina iyo wadajirkiina iyo isku dulqaadkiina ilaashada. aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsan tihiin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waad mahadsan tahay walaal. soo dhow yahay safiirkii, insha allah waxaan ka warsugaynaa Ilyas. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. wacalaykum asalaam. نحتفل اليوم ب 3 جوان في مدينة هولندا باسم وادي حنبلي. ونقول ألف مبروك لرئيسنا إسماعيل عمر قلي وحرمه خضرة محمود حيد باحتفالنا. ونكون دائما يد واحدة. جبوتي صومال عفر عرب بوغلافي. شكرا والسلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا وحي نوصى قليا إن صعب ديرك وصعد ويسان لبدأ إني مسؤول سفارة دي نوغا يمدي محمد برهان علي وركي هي رضوان علمي صعد ويسان الله.
mikrofoonka labada wiil ee بسم الله الرحمن الرحيم أرتا تورس آد يآد بني سلام يا دكا كسوق يبقى حلفة آد بما ستين تين حق جوتا مهات أن كسوقو بكريبا نعلني إن شاء الله إن طلبات وحن مارتا سلام يا سفيرة إن مدى نوغي ميتي برهان يا رضوان آد يآد بما ستين تريق دير بسمرين إنتا نعلم فوقي سمرين marka aad iyo aad baan uga yagna maal xilniya in ta kala waxaan ka maal xilniya committee-ga Soomaali Muqdisho ka soo qayb galay xafladda aad ku qorax doona iyo committee-ga Somaliland iyo araga maartay ninka noorka jooga dilay ka dhigo waxda maxay aan ilaahay bute group-ka in marka taa ka maato waxaan salaamayaa oo kale horta ururka maaragtay in soo garo joogsaday ururka qoraatay ee Holland nala shaqeeyay maanta ay aadka noo soo garistaagay ee markastana maaragtay ay furfurcooni lagu yaqaano Holland waa ururka midnimo ee nuri Brisango tahay aad bay igu salaamayaa mahad aan la soo koobi karin ba maaragtay in ma sha Allah walaay wala waxaan kaloo nin sheegay niga presentaynaya presidentiga ururkaasi joog ee ii leedahay ee Yurubta hadii la raadiyo ilaas bani diiwo qaybta kale nisi wada doon insha Allah aad ba ma sidii assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waan wada salaamaya martida sharafta iyo qiimaha iyo qayaha leh ee xagan iyo joogta waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu qaalisan ee muslimku isku salaamaan assalaamu alaykum wa rahmat waxaan kala salaamayaa maadaama aan xagan u joogno maalintii sabad goorihii Jabuuti ee 24-naad dawladda gabigeega ayaan xagan salaanta kashkee laabta ka soo gooday aan ugu dirnaa ugu horeeyo madaxweynahayna qaaliga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xay Prime Ministerka iyo dhammaan xukuumadda wasiirro wasiirro ku xigeen lama soo koobi karo muxuu ahaa salaan baan iyagana u dirnaa waxaan kaloo salaamnaa ciidamada amniga lagu seexdo ee waddanka haddii ahaato kuwa booliska haddii ahaato jandaarmanka haddii ahaato nabad sugidda haddii gabi kullu waxaan leenahay salaar kashka laad ka soo gooday baan muxuu ahaa idii soo dirnaa waxaan ku xigsiinayaa safiirka iyo safiir muxuu ahaa ku xigeenka ee muxuu ahaa Jabuuti ee waqtigoogii iyo muxuu ahaa time koogii ba nasiyay ee wada kale intee noogu yimaadeen noogu yimid wada ka holan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin gacmo furo ku soo dhawaada waxaan kaloo salaamayaa jaaliyada Soomaaliya ugu horeeyo muxuu ahaa gudoomiyahooga Cabdi Qaadir Nuune waxaan kaloo salaamayaa muxuu ahaa safiirka Somaliland Maxamed Yuusuf waxaan leeyahay soo dhawaada inaguna gacmo furan ku soo dhawaada waxaan ka furano inay si qurux badan oo khayr qabto noogu dhacdo waxaan idin wada leeyahay welcome asala waxaan iloobay ha laga raali noqdo waxaan iloobay muxuu ahaa dad qaali nagu ah haddaan nahay anagu muxuu ahaa ururka casajo waxaan iloobay ururka midnimo markaa soo koobo micnaheeda isaba magaca sheegayaba magaca dhammaystirayba hadalka looma baahniyo micno kale waxaana asaasay dumar baa asaasay ee ugu horeysa Nuuriya iyo dumar badan oo magacdooda imika dusha aanan ka hayn yana qaldami laakiin jooga oo iyagana muxuu ahaa mahadnaqaan u dirayo iyo salaan waxa weeyaan wax kalena umay sameen inay bas waddankoogii meeshay ka yimaadeen aynay iloobin ee muxuu ahaa wax aliyo wixii ay ka noqoto buugeed ha noqoto qalimaan ha noqoto wixii ay ururin karaan ee waddankooga iyo dadkeega ay ku caawin karaan
daraadeed bay u sameysteen ururka ilaahay inuu la garab galay taasaa muhiim horta wax kasta oo tiraadin waa sameynayaa waa inaad ilaahayna si qurux badan ayuu la garab galay waxaan ka arkay maalin weyta facebooka muxuu asaba qurux badan iyagoo qaybqaybinaya alaabo marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaan dee u ekaano oon dee lamid noqono oon dhaafnaba dee anaguna insha allah bismillahi kariim waayo walaalkaa waxaa la yidhahdaa inta quruxda badan kaga dayoro dee ka ma garanaysaa kaga faa'idayso marka waxaan ku soo dhaweynayaa ururka midnimo muxuu ahaa guddoomiyahooga waxa weeyaan presidentka kolba sidii loo arko nuurya ayaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka insha allah bismillahi kariim soo dhawo nuurya waa inigu soo noqday dacaawo waan soo joognay caawo dhan xiriiryaan markii hore ahaa laakiin hadda magacay ururkayga aan ka mid ahay ayaan ku hadlaya annaga ururkayga presidan iyo waxaas midnimo dhan waa wada presidan qof kaliya presidan meeshan ma jiro marka urur horta waxaan ka hadlayaa calankeena quruxda badan leh dadkii u soo dhintay usoo halgamay ugumay markay dagaalamayeen soo halgamayeen qabiil looguma keenna calankan mabdaoga wuxuu ahaa midnimo iyo gobonimo labadaa kelmadood bay ku dagaalamayeen midnimo iyo gobonimo annagu ururkayaga midnimana labadii kelmadood ee ragga halgameeyaasha ay ku dagaalamayeen baan uma sii xoojinaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan halkan tacsiyoga aan ilaahay uga baryay inuu naxariistii jannada ilaahay ka waraabiyo ninkii heestii calanka sameeyey heestii qiimaha lahayd ee aadka islahinjinne wax la qaadi kareen baa islahinjiyaa ninkii sameeyey aadan cilmi good ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo maxay ahay inaan qarshiile oo isagana laxanka iyo masiigi mooya xusaaray waa uu bukaa isagana ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo wixii soo dhintay ee usoo halgamay ee dhiigoogii iyo muruqoogii iyo maskaxdoodii iyo maalkoogii usoo bixiyeyba inta noolna ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo intii dhimatayna ilaahay jannadii farduusaa ka waraabiyo waxaa gaar ahaan usoo halgamay calankan xaafadda ugu halganka badneyd xaafadda kaartisiis bahay kaartisiis gaaladii markay ka yaabisay kaartisiis soobaash buu markay meel walba dhagaxay kala yaabu yidhi waxaan ma soobaash ma maxaawayaan baa markaa ree kaartisiis xaafad weynta kaartisiisna hambalyo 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 baa leeyahay halgamay calankan waa xaafaddaan ku dhashay waa xaafaddaan intaan ku soo leekaatay waa xaafad aad aan u jecelahay aad aan u jecelahay kaartisiis ha noolaato jabuuti oo dhan ha noolaato laakiin aniga kaartisiisa mar walba qalbigayga ku taalo oo wada waa xaafadda idiin waxaan leeyahay maxaa la idhaahdaa waa soo dhameeyey waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo marwadiisa waxaan salaamayaa ra-iisul baarlamaanka iyo xukuumaddiisoo dhan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisoo dhan baan salaamayaa
Thank you.
Thank you.
الله وبركاته. أنا كوكو هلنا مجا عسفيركا جيبوتي بنديكس أمبازدر عمر عبد السعيد. أنا كوكو هلنا مجا عيبي كاركا ومجا عوراكا رضوان. دمان ونسو سلامنا. مكو غريسي. وحن سلامنا دول ولا لها جايدة سومريد نجا صغدة قال لي حفلدن. دمان تو دمك صار دمان تو. waxa maanta de xagan ugu hoskuun miday dabaldagii afladda laba iyo afartanaad tan guuraha jabuuti ka soo wareegay calanku waa muhiim marka ugu dhisay dadkii soo qaban qaybii afladdan aad iyo aad baan mahadnaqayna waxay qabteen wax fiican muhiima dadka ka soo qabgalayna waa dad gabi gogobday ku mahadsan yihiin dhamaantood seeno soo noo soo garab joogsadeen soo gar joogsadeen dadkii soo abaabulay mashruucan marka hadalka caawa xaflad baan joogna hadalka niguma dheereenayo laakiin muhiimadda naga raaco weeyaan calanku qabiil maaha qaran weeyaan waa labadan leeyahay calanka midnimada adkeeya alwaxda adkeeya inkitu mamnuucan garaacay farafatahay inimiga jabuuti hawlaytu belgik liniya cumar cabdisaciid migacaay inimigacaay youtube kuis migacaalikii salaamu calay sincidaa mamahag asoo ka kinga mateetan sitoboko soomaaliya tooboko waa soo galaya iyo 12 marka la gaaro hadduu ilaahay raado calanka uu sar kici doono insha Allah bismillaah kariim inta ka dhaw waxaan u maleynayaa Abdulqadirow abuzo madawgiyo cadaan ku baa yaa alleeku alle masara suquma anante
Bye.
ما يا